horta dhamaan dadka dhan waa salaama meesha isugu yimiday haday xildhibaano yihiin haday saraakiil yihiin haday yihiin hooyooyinka iyo dhamaan ciidamada intaas ka bacdi dadkeena waftiga ay xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay haday noqdaan xoolo iyo haday noqdaan raashin iyo haday noqdaan agab ciidan iyo haday noqdaan caafimaad waa kala wareegnay annaguna waxaan ku wareeji doonaa saraakiisha ciidanka oo mataqaanaa ku jira howlgalka dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogna iyo kuwa ku xigaba waqti waa la siiyey saacaddan laga bilaabo waqtigu waa idinku socdaa isu soo dhiiba naftiina ha haligina talaan idin soo jeedina waqtigu waa dhammaaday ninba nimow yaqaanaa qofba qofow yaqaanaa ciidanka ka mida waqtigu waa idinku dhammaaday hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibo.